dabka idinku jira waa libaad qaru jafaysaane quruumaha adduunyada degani qulama tuugaane nin waliba dhulkiisu qotaayo qani ku gaadhaaye jeeraad qumaati u fashaan quudka iyo beerta qarqarada korkiiniyo haddii aan dhabarka loo qaawin haddaan dhididka loo qubin nimcada ciiddu qarinayso oo aan gacantu qarando aro iyo qolof maadow yeele degani qulama tuugaane quruuma adduunyada degani qulama tuugaane nin waliba dhulkiisu qutaayo qani ku gaadhaaye jeeraad qumaati u fashaan quudka iyo beerta qarqarada korkiiniyo haddii aan dhabarka loo qaawin haddaan dhididka loo qubin nimcada ciiddu qarinayso oo aan gacantu qaran qaaro iyo qolof madow yeelan oo aan gacantu qaran qaaro iyo qolof madow yeelaan wax qabsiga dantiinna ah haddii aan rubadda loo quurin qabiilnimada joogta iyo haddii aan qurun ku duugoobun sidaad qaawanaan ugo baxdaan way qaraartaa sidaad qaawanaan uga baxdaan way qaraartaaye qodob kalena iga hooya waan soo qadimayaaye war qalinka iyo buugtiyo farta uunka lagu qaaday qalinka iyo buugiyo farta uunka lagu qaaday isqalloocinta socodka iyo gacanta quulaaban qadaadka iyo foodowa sidii qori laa taagayo isqalloocinta socodka iyo gacanta quulaaban qadaadka iyo foodaa sidii qori la taagayo waa laga qashiin baxay waxaad quruxda moodeene waa laga qashiin baxay waxaad quruxda moodeene qoraxdaaba lagu dhow yahay iyo qamarka guudkaaye qumbulaad la ysku tuuriyo garnayd sama daqiiqa ayaa qoraxdaaba lagu dhow yihi iyo qamarka guudkaaye idinkuna kanay qaraf ku tahay hawl maqabataane qiimaha ditoorkeennu waa xaashibaan qoraye quwadiyo sancado waa inaa qayb ka baarataane maxaan gabay tirshaa gaxbaanahaye nimayow maxaan gabay tirshaa gaagaxbaanahaye galoofaan irmaanayn ninkii galaha soo taagaa oo gaawahaynay buuxiso iyo godolka dhawraaya sawino galaala weeyaayon ku gaaran maayo gembi dhacay dagaal meel haddii la iska dhacayo gembi dhacay dagaal meel haddii la iska dhacayo gacantaad ku hayso iyo haddii gamas ku dhiig yeesho geeridu haddii ay dhex taal labada geesoodba gorgorkiyo waraabuhu haddii uu gudur ka noolaado ma gudboona geesiga cartiyo fulay goorguurtaaye ninkii geedka hoostiisa galay saw la gaaran maayo odayaal gargayro tashiga waaya badan guulay odayaal gargayra oo tashiga waaya badan guulay gartoo lagu wareeriyo xaqoo laysla garan waayey mid uunbaa gudmada toosan hela
لقونا جوحاي قبل ما ان واحترم باجيرا او جيت كيور وراي افقر عقورتو هاللباس ولا قهر مايو ويسو وحبادان جيديكو اهاتو رير قبان اللو بوغي حدي قلنقل كوقادو مدادوغا قول ليدا هاي مدى رير قبان اللو بوغي حداد قور هويسو وحبادان جيديكو اهاتو قيان كاييو ناقها حدي ادقود البقاريكتو مدادوغا قول ليدا هاي حدي قلنقل كوقادو قعال كيد حدي كوكو دارو قوادو يبادان ديبتو حدي مهير كلالا قارو وقوري لغو جيو اديغو غير قبا حداد جعنتو غاليسو كرار كيدا قور تاد فردو ايو مغادا قاد ديسان كندي جيدا خوسي يو كل كاد غران كرتي قادو اني غاري تاهاي ايو نين هوري اينو غانتال اي اي غابسيغا عياتي يو ريدالا سولا غاران مايو هديو قعو موينو لباح قاجكو ابادو وحو قو منادوبا هديو قلبت صولودو هديو غير قيد دياركو قوتك كيلا شو قلا يوسك فيدك هديو صو قبضو جيحا إشو قولو عليه دايما دا هديو قونا حيادة بورو هديو قرداتيو كاكعو أورك قولا ديسا قلو كوكو دواغيو هدي سينتو قما ديدو قيدو هدي كوكو عيان هاد نقران ويدو قبتي بحال كوي هداد ودا قليليو تو قريك نحن لموديو هدي غيري كوكو داعو إنو قريكا كوركا وقجيرو سولا قهاران مايو